بسم الله الرحمن الرحيم. مدن مدحينا محمد عبد الله محمد فرماجو مركو هره وحن كاغا مهد علينا يا سيدا شرفت له ود ايغو مغا عوضي حلك رئيس الوزارها جمهورية سوماليا وان كا اقبالي وحانا ادو فرح سنهي ان ان انيغو دتكي دلكي واجبكي سارن شغين دونا إن كل شغين دونا سي هفن أو حبس ملة وأوجه هاي إنه ياي حل أدو أدق وأوجه هاي وضم كو إنه جوجو مال أدق ضد كسو ماريا نيو أمي هندولد وحان إسكود يا يا سيد أوجو دخسها بدن مركا جلها شعبك برلمان كسو ماريا oo ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan ku soo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balbalaariyay anigoo la tashan doona gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha madaxweynaha anigoo uga mahadcelinaya magacaabista uu magacaabay waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkan u gudan lahayn annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladu ugu haboon tahay waajibka ku gudanno waxa kalaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay amaan amaanadaasna aan sugi doono ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan shacabka Soomaaliyeed waxaan la qaybsan doonaa khibradeyda waxaan naga soo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin hay'ado kala duwan locally international aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa kulligiin mahadsantiin kulligiin بدون مصاري. اهلا وسهلا. الله يكون في عونك.